بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم بالك استود يبلك استود جوكتان وحن نقول سلام منا جمع ونعكسن وحن ندل لنا هاي ما ننتهى ذي ونعكسناتو. وبرنامج كني تحناها إنه ما عدنا أرلي ومانتا أرلي مانتا وحن نفسه قام دونه حبينا إنه كقال لينه دقل كصوماليات قال أهان كل كا صومالي ستيت أما صومالي قلبت لو يقانو. وحن نقول قادم نفسه قادم لي قادم دونه دور قطب أو مهمة أو رشدة إيطاليين أو قادان xaalada halka ka jira barnaamijka waxa la qaadan dhigi doono sida qaalibka ah ama sida runtaaba een mudane een maxamed muuse kidaar oo nin aqoon yar inta badan ka faalodo arrimaha geeska afriga gaar ahaan dalka Somali state sidoo kale een aqoonyahan mustafa xasan oo isaguna run ahaantii inta badan inuu ka wareysano arrimahaasi ka jira geeska afriga labada mudane waxay joogan dalka holand khiyaarta wad maqleysan soomaa aadiya waa soo dhaweyn kadib sida la socono dalka Ethiopia waxaa ka dhacay isbeddel weyn oo la filayay in ama dadku inta badan aysan filayn inuu qaabka u dhici doono. Isbeddelkaasi oo muddo 300 ilaa 400 sano la kasoo wareegtay mid aan hore loo arag ahaa, isbeddelkani wuxuu noqday mid saameeya siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka guud ahaan qoomiyadaha ku dhaqan waddanka Ethiopia, ka gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhulka degan ee lagu qiyaasay ilaa 17 milyan. waxaa la filayay inay la jaanqaadaan ama jiibta iyo jaanta la helaan isbedelada siyaasadeed ee ka xortay geeska Afrika, gaar ahaan dalka Ethiopia. Haddaba mudane kidaar ayaa kusoo dhameynaya su-aasheeda koowaad oo ah maxaa cirka ku laalay arrinta isbedelka ee la filayay bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay la jaanqaadaan? Kusoo dhawow. Haddii aan u soo noqdo su-aashaadaas oo runtii ah su-aal aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Somali state, waa run wax weyaan isbedelka maanta dhacay markii ay yimiday ra-iisul wasaaraha hadda jooga, isbedelkii yimiday heer federaal ee yimiday Ethiopia, waxaa la filayay in uu qoomiyadda Soomaalida runtii faa'iido weyn oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran usoo hooyo. Waana runtii wax weyaan fursad wacan bayn ahayd, waayo markaas uu isbedelku yimiday ummadda Soomaalida waxa ay kasoo baxday cadaadis aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo wax weyaan taliskii markaa heer degaan Cabdi Iley uu hoggaanka u hayay ummadda ku hayay. Markaa waxaa la filayay isbedelkan federaal yimiday inuu keeno sinaan, cadaalad iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad isugu soo dhawaata oo gacmaha isqabsata oo wax weyaan wax mida uda doonta. laakiin haddaan soo noqdo su-aashaadii ahayd maxay u suurtoobi weyday ama maxay u dhici weyday isbedelkaasi, runtii waxa weeyaan isbedelku wuu yaalay, miisku yaalay, laakiin waxa uu dhici waayay ummadda Soomaaliyeed iminka hoggaanka haysa joogta Somali state, ummaddaas unbaa runtii la odhan karaa ayaa ka mas-uula in dhici weyda arrimihii, waayo waxaa loo baahnaa in marka hore meesha laga tirtiro wixii uu kaga tegay taliskii dadka cadaadiska ku hayay Cabdi Iley uu hogaaminayay ee heer degaan. Cadaadis fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo cadaalad darro fara badan ayuu ka tegay. Markaa madaxda cusub ee dhalinyarada ah runtii waxaa aad iyo aad baa loogu hagweynaa, waxaana la filayay in ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweeyaan wixii uu taliskaas hore ka tegayna ay meesha ka saaraan. Laakiin waxaa muuqata in aanay taasi dhicin oo wax walba madaxtooyadii uun Cabdi Iley ka baxay oo uu soo galay maamul cusubi, laakiin isbedelkii la filayay ma dhicin. Marka taas ummaddii madaxdii Soomaaliyeed ee state-ka hadda jooga oo runtii tallaabooyinkii loo baahnaa qaadi waayey ayaa keentay in fursadii magaalada isbedelku inuu weydo uu dadka Soomaalida ay soo gaari weydo taasaa keentay. Waxaa la yidhahdaa waxaa jira Ethiopia-da cusub wixii ka dambeeyey markii dergiga meesha laga saaray qoomiyadahaas oo ahaa Tigre iyo Anfar iyo Soomaali iyo Oromo iyo nimankii leeda Gambela oo la filayay inay noqdaan qoomiyado run ahaantii qayb weyn ka qaata horumarka Ethiopia-da cusub. Waqti badan ama guyaal badan waxaa kasoo wareegay cadaalad darro iyo eex iyo gumaad badan oo si gooni ah loogu beegsanayay bulshooyinka kooshiyiinta, gaar ahaan Soomaalida, Anfarta iyo Oromada. Maanta oo isbedel weyn uu dhacay, haddana waxaa laislahaa waxaa la dambarsan doonaa wanaag fara badan oo diihalkii waa laga soo kaban doonaa. Arrintii isla halkii bay taagan tahay. Inta mudane kidaar uu ka hadlay mooyaane maxaad ku dareysaa adiga?
جيسك أفريقيا إسبدل ويل وعجيبة يا كناعي مركز إسبدل كاس واحد النوع حنقدين ضد قارلا جان قادة ضد كي قارنا واحد نقدين قارلا جان قادة كروية مركز مركز تو إسبدل دعنا ضد كي إسكومين ما هو مركز بقومي دولا قارلا جان قادة جرة يقول جان قادة ويا مركز أنا حاجة الصومالي هذا بس النقطة إنه سياسة سؤال شادي يقولي بتشتي وحن نقولي ضد كي كلي أما الصومالي كالبير أما الصومالي استي سياسة دي هالك هكذا عادي توبيا كنتي ويا جان قادة كروية وأي واحد لسوي سبيدل كي كافي عنه ونوعه يلسوي الواحد مجاريني ودع هذا سيد عكسه أو كيف تيو هربا هي تاني نعتبر المدة ترى واحد كان توقعوا عن سياسة حمدة ياقو عن قيادة المسؤولين توليه يو تفرار وق ياقو عن أو مركب واحد هيت إنه لجان قادم أو إسكو دوبني سياسة هناك سمش لذي نادو لكن واحد لعدي إن سياسة حمدة ماشي كتير نادو وحد عادي التفرار وقدم والصومالي اللي فيه قبيل سيك على محبحان ونوات السياسيين تلقى يكون في الشلمان مركز التفرار وقيمتنا هي سياسة الحمدة هي نمبر ون كاة وكانتي من لجان قادي كرويان قومي لها كلي دقل متقانتها ان إيطوليا أدوى ما صدتهاي برنامج كيني أرليا مانتهي نكاهل لين أرماها الصومالي استيد أما الصومالي كالبعيان قنت كاكترنا waxaan ugu dhigayaa su'aasha labaad mudan kidaar baan ku soo dhaweynayaa mudan kidaar waxa jira dhawaan waxa la filayaa doorasho in guud ahaan dalka Ethiopia ka laga qabto bisha August doorashadaasina waxa lagu tilmaamaa inay tahay mid aad iyo aad u baahad ama mug weyn oo aanan horeyna u dhicin dadku waxa la leeyahay dadka qoomiyadaha ama gobolada weelka uu hore u sii xogtay ama siyaasadoodu ay seeska lahayd waxa dhici karta inay ka faa'iidaan haddan markaa uu imaado dhinaca Soomaalida maxaad is leedahayba u diyaarsan bulshada Soomaaliyeed ama qoomiyadda Soomaaliyeed oo ay kaga hortagi karto ama ku soo dhaweey karto doorashadan inagu soo foole mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantahay Roone su'aashadaas oo wax weyn umadda Soomaaliyeed ee Somali State degan maxaa ugu qorsheysan doorashada inagu soo foole si ay uga faa'iideeyaan oo uga mid dhaliyaan way waa doorasho runtii muhiim ah waxweey horta waxad murdaa sida saaxiibkay dhawlba hadda uu ka dhawaajiyay umadda Soomaaliyeed ee deganeed ee Somali State waxa ku jira tafaraar aad iyo aad u farabadan oo qadaliya oo waxweey dadkii aanay Soomaalinimo ayna ku wada socon laakiin reer reer loo kala qaaday iyo jilib jilib oo waxweey aad iyo aad u tafaraaruxsan Itoobiyana waxweey waa dal aad u boqoran oo qoomiyado boqol ka farabadan boqol iyo labaatan badan lagu sheegaa iyo wax ka badan qoomiyada ay degan yihiin oo qoomiyadaha qaarkood ay 40 million kor uga badan yihiin soomaalida 3 jeer ay kusoo laban laabmaan ama 2 jeer ay kusoo laban laabmaan marka wax weeye runtii anigu saadaasha ii muuqata ummadda soomaalida faa'iidada ay ka heli karto doorashadaasi waa wax weeyaan wax badan ima muuqdaan sababtoo ah wax weeye wixii ummadda soomaalida ay wax kusoo dhacsan lahayd waxay ahayd midnimo in ummadda Soomaaliyeed la isku soo jiido oo wax weyn mid laga dhigo haddii ay xisbi ama laba xisbi ama saddex xisbi ay galayaan ay ummadda Soomaaliyeed oo mideysan ay gasho ayaa runtii mid dal ahaan lahayd oo qoomiyadaha kale ee magaraansa Itoobiya ay nolol deganahay aynu wax kaga heli lahayd ama codkeenu wax soo saari lahaa laakiin sida ay maanta ku socoto ee wax weyn Somali State xaaladda ku jiro ummaddu ay ku jirto waa xaalad aad iyo aad u qaraabusan aad iyo aad u qaybsan taasina waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay qabiil walba uu qoomiyad kale oo Itoobiya uu iska raaco ama u taageero ama uu islaahdo wax la qabso taasoo runtii mustaqbalka inoo soo jiidi doonta burbur aad iyo aad u ballaaran Soomaali ahaan waayo iminkadaas waxaad maqashaan in magaaladii Jigjiga caasimada ay noo ahayd deegaankii Soomaalida ay qoomiyadii kaleba inooga badan yihiin oo maxaradii iyo qoomiyadii ormadii iyo kuwii kaleba ay nooga badan yihiin oo imika abay laga yaabo waqti dhow inay nagu qabsadaanba marka wax weeyaan doorashadaas waxaa sida keliya ee lagu badbaadin karaa in ummadda Soomaaliyeed ay wax ka hesho waxa weeyaan midnimo lagu soo celiyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda oo si keliya oo cadliya wax loo wada doono hadda wixii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed loo qaybiyo oo wax weeyaan faa'iideeda la wada gaarsiiyo dadka deegaanka degan Somali State haddii taa la yeeli waayo wax alle wax ka soo bixi doonaayo ma jiro
مصطفى أيان ويمان يا إن مدن مصطفى خاص أيان نسيت دقينا إن قبل كا هروة أو نعطي اللي قلت المامو دس قال كأكون دخل إني هين إلا لون مليون وقف دد هانو كلا قيسن قبل كفافن يا قبل كسيتي ما أنت لو يقان مركز الأورنجر شينيلة إن يجو إن إن بدن وحي كتبنا ين أما إودين عبشة كوسليسن إن خاص لود ما تراد دد كا عبيعيشة قبل كاسي ما هو هلا إنت بدن إن وحيابها أساسية قبل ذلك لا إهلان وحنا الوقت المعبا تراهان قبل ذلك وترى ذلك بدن بسنا عشورت وقو بدن نايب بحيان أردت قبل كاسي إيا حالة دا إيمكا صوف ولا دورشادة إيا سياسة دا إيا بربرك بلوشادة صومالي أي كجرتو مركا إنتا اللي سوقي إيو محا عالكا كاقا صوبح إيو أردت قبل كاسي سواشا لهدام صور نقضو دورشادة صوص عطا قودهان كصوماليهان waxay ma taqaanta inay dib u keenso iyo inuu wanaag u keenso hadaan soo noqdo waxa weeye run ahaantii halkaas horta aan isho xagga Soomaaliyahan wax faa'iido oo inoo keenso uma maleenayo ama wax Soomaali yani aan ku yeelan doono ma taqaanta xagaas qorsho wanaagsan ama Soomaaliyahan si fiican uga soo baxayno waxa weeye tafaraaruq badan ba Soomaalida ku jira Soomaalida imigaan waxaan leenahay dhowr xisbi oo Soomaaliyo kala nooc ah leeyahay xisbiyadu wali si fiican isku ma wada diirbiirin madama sida tahay hatta Soomaaliyahan xisbiyada kale si fiican uga muuqano oo si oo kuma biirin marka taas horta xagga Soomaaliyahan waxay noo keenaysaa horta runtii dib weyn waayo wuxuu ku soo gaartay doorashada waqti Soomaaliyahan faraaru farabadan ku jirno weliba soo mustaqbalka hatta waxaan u sii baqayaa waxaan noogu sii baqayaa Soomaaliyahan hadaan bay Soomaali state inaan nusra afar ku biirto nusna oromo way Soomaalidi waxaad u arkaa saado ka muuqata in leysa si nacsiye Soomaalidi si nacday oo iska si jecleysiinayaan qoomiyadii kale way qaar afarta si jecleysiinayaan oo dhulkii afarta qaar lagu si daray qaar kale oromada is si jecleysiinayaan oo ma taqaanta oromada waa wax ay Soomaalidu u gulay oo ogol oo laba gobol iyo saddex gobol baa ogol ee Soomaalidina ay diidan tahay marka taas horta Soomaalihan waxa arkay halkaas inay runtii ay ka muuqato arin halka aad iyo aad u culus oo siyaasad xuma ah in halka ka muuqatan arkaya hadda u soo noqdo halka gobolka Harawo run ahaantii waa gobolka baaxad weyn waxa lagu qiyaasaa runtii 2 milyan iyo bad dadka halka degan taariikhana dawal og yahay waxa weeyaan waa dadkii cashuurta bixin jiray qoomiyadii quraatay cashuurta bixin jirtay ayay hayeen oo ma taqaanta Itoobiya aad looga qoonsan yahay maalin uu tood aragteeno wax lambar 1 noqday lagu oo lagu maamuusay lagu shafay ugaaska inuu doosiyo Axmed Shire jaayisadii mashaallah shahaada sharafti marka maamulka sidaa tahay haddana waxa maamulkii waxa kala anahay isagoo arkaya xaqiiqadii gobolka yar ama la faciise ama ugu bara intay baaxad leedahay ku fadhido ayaa tuulooyin yar yar oo waxba ahay gobol loo magacaabay marka oo dhulka inta leeg harowana in gobol loo aqoonsado ilaa hadda waadiga arkay maamulka ilaa hadda inuu sii cagajiiday marka runtii haddii sidaa ku sii socoto anagu waxaan diyaar u nahay ka harow ahaan inaan toos ku hoos tagno maamulka Addis taasan diyaar u nahay insha Allah mustaqbalkay taa wax laga bedeli waayo amada mustaqbalka insha Allah anaga kulli dalahayga ka tashan oo hoos u sii daadag insha Allah na qayb ugu dambeeyay barnaamijkeena arliya maanta in ku faaqideena arrimaha Soomaalida ee ama Somali state mudane maxamed muuse kadar gabagabadi maxaa ugu baaqaysa bulshada ku dhaqan gobolka Harawa ee u jeelan inay helaan gobol siyaasiyintooda iyo bulshada ka qaybaha kala gidsan iyo dadka gobolka u dhashay dibadda ku nool ku soo dhawow aad iyo aad baan abroon ku salaamaya assalaamu alaykum aad baan u mahadsantahay runtii waxa weeyaan waxa ku dhacaya umada reer Harawa degan dhulka sidaa u ballaaran waxa weeyaan u dadka badan haddana waxay xuquuqdoodii aan helin ilaa maalinka maanta ee dad Soomaaliyeed oo lamid ah ay ku hor istaageen inay xuquuqdoodii helaan waxaan kula dardaarayaa kow inay midoobaan midnimadu waxa weeye waa shay qaali ah weeyaan umadda dhulka degan haddii ay midaysan tahay oo hoggaankooga ay daba istaagaan waxa weeyaan waxa imanaysa wax ka soo yarbaan hoggaankeenu maanta waxa weeyaan waa hoggaankeenii dhaqanka weeyaan waa ugaaskii ummadda weeyaan oo runtii uu sara kacay uu istaagay markuu adkeysan kari waayey waxyaabaha ka socda maanta deegaankeenii
oo waxa weeyaan tirakoobti lagu dhawaaqay in la tirakoobo deegaanka waxa la sameeyay tirakoob malaawala oo runtii marka loo eego 10 sano ka hor waxa weeyaan tirakoobti la sameeyay marka loo eego newskeedna aanan ahayn iyadoo waxa weeyaan ummadu waa ki ugaaskeenu helmadii laga qoray ay ahayd war dadka madaacuun balay waxa weeyaan ummadeenu maanta waxa weeyaan wax diyaar runtii u qaayay inay isho hubdeedii isbeddel laakiin waxa kula talinayaa waxa kaliya number 1 ah waxa weeyaan ummadu inay midoobaan gacmaha isqabsadaan hadal siyaasadeed ay yeeshaan dabadeedna ay ku dabo faylaan waxa weeyaan siyaasiyiintooda iyo madaxdooda dhaqanka iyagu gacmaha isaysaa sidaas unbaa lagaga bixi karaa xuquuqdeenna maanta aasan taasunbaa unbaa lagu soo heli karaa miiskana lagu soo saari karaa marka waxaan ummadda guda iyo dibadba ku dardaarayaa inay midoobaan inay gacmaha isqabsadaan inay waxweye hadafkooda mid ka dhigaan dabadeedna ay isdaba taagaan dhexdooda ha noqdaan kuwa siyaasiga iyo ha noqdaan madax dhaqankeena oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee ummadda gadabuurse aada baad umaadsan tahay mudane maxamed muuse kadaab mustafa mirirka ugu dambeeya waxaad usoo jeedinaysaa bulshada kaa daawanaysa iro t v ee kasoo jeeda gobolka harawa بسم الله الرحمن الرحيم aad baan ku salaamay saxufi abrone adiga iyo tv-ga ayro tv aad baan ni salaamay waa sida walaalkii horta maxamed ka dhawaajiyey jazakallahu khayr ilaahay khayr badan hasiyo number 1 waxa ugu horeysa midnimada oo midnimada waa shay muhiima la isku duubnaado oo inagoo midaysan xaqiina inaan raadsano waxa weeyi waxaan meesha ugaaskeenii lagu dilay weeyi sida ugaaskeenii isagoo ku jihaatamaya dhulkiisa waa meesha lagu dilay jijiga ahayd isagoo isdifaacaya ugaas roble dhulkan waa dhulkeedii xaqaan u leenahay dad taariikh ku leenahay meesha wax kastana waa la ogyahay taariikhdan oo ku taala waana la ogyahay marka dadtayga waxaan farayaa inagoo midaysan meelaan kasoo wada jeesano oo ku daba faylana ugaaskeena ugaas cabdirashiid ilaaha noo xafido markaa midnimo ayaan ummadda aan ugu baaqaya insha allah aad iyo aad baad umahadsan tihiin kuwaas waxay ahaayeen mudane maxamed muuse kidaar iyo mustafa xasan oo labaduba ku sugan dalka holland ahna muwaadiniin kasoo jeeda somali state gaar ahaan gobolka harawa barnaamijkan waxaa idin daadahinaya anigoo saxiifa abrona xagga farsamada waxaa inaga caawinayay injineer muude barnaamijka mid labaad intaan ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh